تسمو بنفحتي ملائك الرحمن، تسمو بنفحتي ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم الصدق والصبر والإحسان، والصبر والإحسان. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولعل أمرك الله سبحانه وتعالى يا محمد سبوكا كان يقول تناعتك وقل رحلة بضمنا إنه عارف ما قمنا أمننا حسنا نمعوين كاسنا إلهي سبحانه وتعالى أيان أبو محمقنا مر لبا روحنا هل كان محمد بلارن بسو تيدين إذا لبدا الشيخ شيخ فارح وحد النقاسي بحيي يا شيخ محمد يوسف، وإن شاء الله حد اسمه قريبونا وقرين سؤالها أيان أبو محمقنا وحلانا لبدا الشيخ جساكم الله خيرا جسا انت أسيك الفعل روحنا هل كان محمد بلارن بسو تيدين إذا إذوينها أتكا أترى بلارنه kasoo qayb galay soona ajiibay muxaadaradii aan u baaqnay ibana waxa leenahay jasaakumullahu khayran jasaa. Insha Allah ta'ala waxaan waxoogaa warbixin ah kooban aan ka bixin doonaa jamciyadda Safiinatul Khayr. Anigoo ku hadlayaa afka jamciyadda Safiinatul Khayr, ahna gudoomiyaha jamciyadda Safiinatul Khayr. Jamciyadda Safiinatul Khayr waxaa la aasaasay bishii 18-kii labada kun iyo labaatankii, laakiin wuxuu fikirku nagu dhashay labada kun sideed iyo tobankii. Ilaahay mahadii waxaa maxaa nu qornay in labada kun iyo labaatanka aan jamciyaddaasi aasaasno waqtigii uu fikirku nagu dhashayna aan noo suurogal weyday. Kolley waxaa mar walba ka awood badan qorshaha ay bileeran ku dhiganayaan, qorshaha Ilaahay ayaa mar walba ka awood badan. Markaa jamciyaddu waxaa lugaha taagay bishii 18-kii 2020-kii oo ilaa hadda ay shaqeyso. Xubnaha jamciyadda ay ka kooban tahay waa saddex xubnood: waa guddida sare oo board of directorka, guddida dhexe iyo guddida fulinta. Guddida fulintu waa maxay leelay xubnaha ugu ballaaran jamciyadda waxqabadkeeda, hadday noqoto activity-ga, hadday noqoto raashin ururin, waxqabadka ugu ballaaran gacanta ku haysa. Laakiin labada guddiya kale waxyaalaha xasaasiga ah ama waxyaalaha marka naga awood badan ayaan inta badan ula tagnaa xubnaha guddida fulinta unbaa gacanta ku haysa jamciyadda. Waxyaalihii maxay rale aan awoodi kari weynaa, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto talo iyo tusaalaba, waxaan ula tagnaa labada guddiya kale. Su-aasha kale waxay tahay halkay ka hawlgashaa jamciyaddu? Jamciyaddu waxay ka hawlgashaa laba xaafadood bay ka hawlgashaa: xaafadda Jarka iyo xaafadda Siti Soomaale. Siiba jamciyaddu waxay aad uga aasaasan tahay xaafadda Siti Soomaale oo xafiiska jamciyadduna ku dhex yaallo. Maxaa yeelay, laakiin xaafadda waxay aad jamciyaddu ka shaqeysaa qaybtaasi. Xaafadda Jarkana waa xaafad aad u ballaaran. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa kulan qayb ka mid ah ka soo galnaa. Waxaan ku rajaynaynaa inaan intanaaa aan ka soo buuxno. Qaabka jamciyaddu u shaqeyso waa bishii dhexeedu ayay xaafadda soo dhex martaa, iyo qof walba waxaa uu awoodayo kiilooda labada kiilo, qof walba wixii ilaahay dartiiba baxayo. Qaabka aan ku shaqeynayo waa kaariyoonayaal. Marka beriya kale aan shaqo galayno ayaan kaariyoono soo qaadnaa, aroornimo
halkaas dhib badan baa igaadsan jirtay kalanimada soo kalintooda in badan imaayo sabab bilkii lix bilood ayaan kalanimadaas soo kalin jirnay. Markii dambe waxaa la soo warmay sidan dhawaan waa tahay waxaa la kaashanay guddida dhexe oo maxaa dhahnay guddida dhexe ayaan ku waran hawshaas aan haysata ilaa khaar siiyey wana la qaateen waxaana loo soo weydiiyey afar kalanimo ka mid ah oo hadda ay jamiyadda ku shaqayso. Waxaan kaloo halkaan ka imeeyey caawa oo isla ka sheegnaa inanka maxaana kalanimada kasoo kareysano oo isla maxaa dhahnay maalmihii ugu horeysa ama intii ugu horeysa loo odhan jiray laakiin intii dambe isagoo ay maxaa dhahnay nagala qayb qaatay oo weli maxaa dhahnay kalanimadaas aan awoodi karin jiray si bilaasha ayaad ku qaadanaysaa weli inoo sii raaciyey in aad inta uga baahan tihiin kalanimadaasi waad ka qaadan kartaa imankaasina waxaa waaye ilaahay ha u barakeeyo ganacsigiisaas. Waxaan kaloo jeedinta leedahay qalabkii aaska qalabkaasi oo isna xaafada muhiimad badan u lahaa oo tusaale ahaan haduu maanta qof xaafada ka dhinto la soo dhowo la soo dhowo jiray taasna markii dambe jeedinta ayaa keentay haddana maxaa yeelay qofkii u baahdaa maxaa yeelay xafiiska jeedinta imaadaa waxaana jeedinta leedahay faar bay leedahay faarkaasi ayaa lagu buuxiyaa kadibna markaas qofka shuruudaha u furaa oo maxaa qofka saxiixiisa qofka mas-uuliyada qaadaya taasina waxay sanfitu tahay qalabkaas ay jimiyadu hayso oo telefonihiisa jajabi lahaa iyo jigniyaashiisa jabi lahaa ayuu foolkaasi badbaadan yahay. Qalabkii maxaaaa dacwada oo isna in badan maxaa maalmihii ugu horeysay aan kulbagaari soo kalin jirnay markii dambe aan guddida sare uga tagnay kulbas hawsha kala culus tahay ayaanu guddida ugu kala tagnaa qalabkaasi ayaanu soo qabanay ilaahayna haddii hadda waan haysanaa qalabka dacwada kalbashaasi aan u baahnana waan u yarnaa oo xaafada dacwada waa qabta. Waxaa kaloo ku jirta inta horeysa jamciyada qoniso bilowgii hore jamciyadu intii aan aasaasnay waxaan ku aasaasnay inaan siino badan oon bilow ahayn shan qoys ayaan ku aasaasnay kolley kastoo la aasaasay xagga sarada looma bilaabo shan qoys ayaan ku aasaasnay haddana bil kadib waxaan ku darnay laba qoysoo kale ilamaayo hadda jamciyadu toban qoys ay gacanta ku hayso. Waxaa kaloo jira qol xafiis ah oo jamciyada leedahay oo maxaa leeyahay aan sharafa ku qabanno oon raashin kana dhigno adoohii jamciyada aay qalab iyo alab leedahay markaasaan dhigno xafiiska sinay akhaas iyo guddida sare ayaa naga damaanan qaaday ilaa dheer oday yaa banyeer naga damaanan qaaday karidiisa ilaa akhaas ayaan leenahay lacagta leerkii noqotay taasna islaamyeena guriga aan qayb ka darno ayaa ina ku darsatay leerka insha allahu tacaala. Waxaan intaan kusoo dhegeynayaa guntii gunaanadkii hadalkayga kolay jamciyadu waxay noqotay annaka marka laga hadlo jamciyad safiinatu lkhayr ahaa nolonimaadka ay ka mid noqotay oo maxaa dhahnay aniga iyo xubnahayga jamciyaduba waxaa halhays noo ah waa jamciyadu dalina noqotay inaga addan ku qabna ereygaas ayaa mar walba halhays noo ah oo wax aan nabo ay ku qabnay tahayra kama jirto laakiin waxaan ugu jeedaa jamciyada annaga ayaa mar walba addan ku qabnaa annaga ayaa maxaa dhahnay waxyaalo badan oo aan ka faaidnay wallaahi intaas aan jamciyada aan sanadkaa iyo barka ay asaasan tahayba xaggeeda mar walba faaidadu ka socotaa taas micnaheeda waxaan uga jeedaa markaan raashin ka qaybinayno qoysaska habeenkiyo kale aan u qaybinayno kale waxaa dhacdaa tobaha qoys ama aan u kala geynayno waxaa jira hooyo ka mid a dadkaas aan raashinka siino waxaa dhacda hooyo ka mid ah ayaa markaan raashinka u keenno albaabka hortiisa laguma hortimo dardabaaya iyo farxadda iyo meelacadaynta kadibna markaas yacni intaasaa ayaa noolay noo farxad ah maxaa dhahnay maalin hore markaan shaqayno jimco oga markaan shaqayno intaas shakado soo marino oon daalka iyo rafaadkaa soo marino waxaan ku iloonaa inahaata hooyada farxaddeeda meelacadaynteeda waan iska iloonaa dalankii maanta dhan aan soo marno marka ilaahay mahadiyeeya
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.